maamul goboleedka Soomaaliland inuu xiriirka u jaro waddanka Qatar. Qatar Qatar wuxuu ogolaayaa Soomaaliland inuu ma aqaani, laakiin taas aada Soomaaliland adiga caasan. Ani iska dhaafi walaaljaduu iyo Soomaaliland walaaljaduu caasan. Adiga iska dhaafba walaaljaduu. Wax kala tahay. Yaa waxay tiri maamul goboleedka Soomaaliland iyo Saadiq Jaaduu waxa caansan. Ani waxay tiri Saadiq Jaaduu waa caansan, iskaba dhaafay tiri. Yaa ma fahan? Wallaahi waa wax aad iyo aad maaragta loola yaabo, ma fahan? Ahay, u sheeg dadka in ambassador u fadhiyo dalka maxaa ku dhihi Qatar. Sweden. Nene, Qatar. Qatar oo kusoo. Waana siyaasi. Kulley haddee dharka moodalka oo fashionkan wax badan bay xiisii jirtay. Caawana waxay ka hadlaysaa arrimaha siyaasadda. Waxay ka hadlaysaa dhibaatada ka jirto wadamaha carbaha dhexdooda. Waxay ka hadlaysaa waxyaala badan bay ka hadlaysaa. Marka Riyaaq waxaad aad iyo aad uga xun tahay waddanka adiga iyo jaaduuka caasimtiin, maamulka adiga jaaduuka ka caasimtiin inay xiriirka u jaraan. Wax la dulqaadan kara maaha. Okay, adi ahaan Qatar iyo Suuudiya taageersan tahay. Qatar? Okay, Qatar aa taageersan tahay soo ma? Okay, aniga waxaan taageersanaa Qatar isku mid ahnahay, maxaa yeelay Suuudi Carabiya waa ogtahay dhibaatooyinkii ay u geysteen dadka Soomaalida ah, dadka dhibaataysan, dadka waddankii dhan oo muslimka ahaay oo maaragtay diintii Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam lagu soo faafiyey, in maaragtay ay dadki maaragtay cunsuriyeyaan, dadkii ay dhibaateeyaan, xataa wiil yariisa oo ka qayb galay tartanka qur-aanka inay soo celiyaan. Annagu og inay qaladaadkaas badan Soomaali ahaan ay qalad naga galeen, haddana waxaan leenahay waddanka Qatar maaragtay inaan dhadhaxaad ka noqono arrintaas. Adiga sidee u aragtaa madaxweyne farmaajo, maadaama uu dhaa dhadhaxaad baan ka noqono arrintaas, adiga sidee u aragtaa? Madaxweynaha sax wuxuu sheegay waa inaan dhexdhexaad ka ahaanaa. Sax dhanka oo maxaa ku dhihi dhanka oo Qatar iyo anaka Sacuudi inkastoo waxba naga gelin oo anaka Soomaali ana anaga abateen xal ulaa ma fahanta. Waraa waxaa loo dhahay tiisa daryeela tukale fiiriyaa la ma fahanta. Teena taak ulaa inaa tukale inaa fiirina ana Qatar oo arkaa serious. Waa gartay waa sax, waa sax. Middaas waa runta. Anaga Soomaali haddaan nahay horta dhibaatooyin badan baa iska keen haysta, meel walbo naga haystaa, guduhu naga haystaa, banaanku naga haystaa. Marka waxaanba dhihi karaa markaan waa fursad, maadaama Soomaaliya awel maaragtay layisi jiray oo la dhibaatooyi jiray oo la sibici jiray, hadda Qatar iyo Sacuudi waxay isku haystaanba Soomaaliya, ma fahanta? Soomaaliya go-aankeedu waa muhiim. Maxaad kula talinaysaa madaxweyne farmaajo? Maxaad kula talinaysaa maadaama aad tahay siyaasi oo Sacuudi laga yaqaano? Madaxweyne farmaajo waxa uu sheegaynaa inuu is-adkee, brother, is-adkee, juljulee cadaaf bila caleeg. Waa gartay inuu jiljile cadaaf isad keen. Soomaalina waa Soomaali, intii kaftan keeniya u bixina dhiilaani. Soomaalina Soomaali just the same way. Anaka oo iska kaftameyna dhalinyarada xaafadda anahay waana iska karbaashina. Laba dowladood maaha soomaa, waa waddan iyo maamul goboleed. Ha cabsanin adeer, anaa joogay afaraas adeer waa ka gaabsan anaga, ma fahanta? Adiga waa ka gaabsan. Aniga baa hadlaya marka aamus cilid malihid. Dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya, Soomaalilandna waxa waay waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, ma fahanta? Aniga intaysan xiriirka Qatar u jirin waxa u haysto waddan madax bannaan, laakiin ayagoo xornimo raadinaya inay waddan noqdaan hadday bilaabeen inay u nacmalayaan Sacuudi Carabiya ay dhahaan xiriirka u jirnay laga bilaabo saacaddan, aniga waxaan u aqoonsanahay inay yihiin maamul goboleed, ma fahanta? Jabuutino maxamuud daahir maxamuud carab wariye sare soo dhowow nin culus soo dhowow kabtan. Marka sidee u aragtaa nimankaan leeyahay Jabuuti? Ayagana waxay xiriir u jireen waddanka Qatar annagoo og Jabuuti inay yihiin 50,000 oo qof. Jabuuti iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya afaarood inaa ka gaabsano an ilaron, laakiin Qatar iyo waxaas waxaa rabna waa ka sheegi karnaa. Laakiin anaka dhexdeeda markaa isku jirno anaka dhexdeeda afaras afara naga xalla dheer waayo ka gabsanina xoogaa. Dadka ku daawanaya dad badan 800 oo qof daawanaya sababo ku yaqaanaan
marka waxa u sheegaynaa Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, all of them shat Soomaaliya salnahay walaalanahay. So waxyaabahan qofkii uqdadaysan asay u taala, we don't care about that. Anaka dhalinyaro hadda soo baxaysanahay. So qabiil iyo maxaa ku dhahay qurun iyo siyaasad iyo meel marka la dhigo baashaalkeena intayna kale ku jiraan, laakiin siyaasad iyo siyaasada, laakiin adar adigu mar hadda siyaasada hadda ani adig aan ku jirno waxaa dhaha dood wadaag, ma fahantay? Adig waxaa wadaa personal attack, attacking qofna, qofna attacking waxaa sameynaysa same, laakiin no inaa qof attacked taho. May waxaa ma attacku anig waxaa sameynay mare, waxaa sheegay mar caawa saxis mad leh oo edab leh aan u hadleynaa, ma fahantay? Waxaa laga rabaa inaa maaragtay dadka soomaaliyeed a dad badan oo meesha hadda waxay leeyihiin Soomaaliland waddan waaye, kuwa waxay leeyihiin Soomaaliland waddan maaha. Adiga fikraddaada aaminsantaa riyaad ahaan, waa fikraddaada aniga Carlos ahaan fikraddeeda aaminsanaa. Ani fikraddeeda waa kuusoo gudbiyay adeer, adig taada balloq sheeg maxaa ka aaminsantahay, maxayse kula tahay? Ka aaminsantahay dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay inay maaragtay 100% ku qaldan tahay, oo maaragtay aysan ku saxneyn inay maaragtay Sacuudi Carabiya Janiskaas macnaha siido ee dhahdo dhadhaxa banka ah, laakiin waxay ka fiican yihiin Somaliland iyo Djibouti oo iska soo jaran xiriirka u jarnay iseeg muxuu ahaa iyo qadar. Hadday dhadhaxaad ka noqoto way dhaaman kuwaas, laakiin waxaan jeclaalahay inay Sacuudiga xiriirka u jarto maadaama gabdho badan oo Soomaali ah oo ay dhibaato u geysteen iyo dad badan oo Soomaali ah, ma fahanta? Marka waa kaasa anaga taas waa ugu baaqaynaa in maxaa kula, laakiin mar walba waxaa fiican siduu madaxweyne farmaajo sheegay oo dhexdhexaad dhexdhexaad wax karoon adduunka mala sheegin. Fiiri adduunka wax kasta oo ku hor imaado adi ha isku dayn inaad ka hor imaato, juste waxaa laga yaabaa inay waxaas adi dhib dambe ku gaarsiin karaan. So you have to do that, inaa dhahdid dhexdhexaad waxaas ka ahay farmaajo wuxuu sameeyey sax waaye. What do you say? Formaajo wuxuu sheegay sax speak English. Okay, if I'm speaking English, I don't think so you can understand my language. Mas bostiga maanta soo qoreysaa wadaa oo ahaa nina wuxuu dhahay doctor I'm not thinking. Meliki dhakhtarka tegey oo dhahay walaal dhakhtarkii tuutugi asagoo xanuunsan oo beerka laga hayo wuxuu dhahay dhakhtarka markuu tegey dhakhtarka muxuu dhahay how do you feeling markuu dhahay muxuu dhahay adaa laga rabaa Carlo mahmaas ayadoo socota I'm not thinking well yeah mahmaas ayadoo socota kugu imaata I'm sorry yeah mahmaas adoo socota adaa isku keen u fahantay bal halka inooga sheeg wuxuu dhahay bostiga dadka badan inaysan arkin laga yaabaa inaysan maxaa ku dhahay aysan ka gaarin inay fiiriyaan inay akhriyaan bal intan ooga sheeg ninka muxuu dhahay ninkaasna yuu ahaa ninkaas horta ninkaas anaa igu soo leexday come on aniga waxa waaye macnaha waa nin hadda ka hor oo reer baadiye ahay oo maaragtay baadiyaha ka yimid baa wuxuu tegay dhakhtar markuu dhakhtarka tego wuu xanuunsanaa dhakhtarkii wuxuu saaray baash fiiroo ka saaray mafahanta markuu fiiraha ka saaray markaas wuxuu yidhi xagee how do you feeling day dreamisa ninkaa marka ingliish I don't feel well markaas wuxuu dhahay I'm not thinking well ma garat dhakhtarku wuu yidhi I'm not thinking well macnaha ninkan isaga ma fakirku daaweeyaa ma saxanku daaweeyaa
أقعد بس 4 ساعات كنت بيسوفها بالمقر. أوكي نيكاس ماشي بقصو جيد ما كرت هذا ما أحسن. نيكاس هذا على بوربو. لحن كويدينا وحن كوياك كبرنا أنت فيسبوك تكتمها يعني. هذا رحت أدونك واحد وياك كبرنا فوقها. منين أنتوا لايف سوق نعت الشخاليز أكجوب تنهرياق عاي. واحد وياك كبرنا. أنت لايف. نبى أنت لايف سوق لي وهو ما عرفت يا. أوكي. نعت الشخالة وجود. وكير رياق عاي. وحي وياك بدنا حياة سك بدها. أوكي أنا جانا وحي وياك بدنا يكوشة. أنا جانا وحي وياك بدنا وحي هاد أنا وهذا كور دبي ودك دبي شو. عملت من ترى كتير وتمهل ترى وحي ما ذنن ينعكس. صح. ما كاسي كم ترى وحي كنا وحربنا إلى بس قلنا فيه. صح. تنتي مركو أشري. نيكي بو يقول ناك تهكنتو بقول درهم كن كان هكنتو كنت درهم نيكي واحد حناقي يقول سيديك ودعك تهناك تير إلا كتاعد بقول درهم أنا أكنت درهم إلا قاعد أنا كشون بضانك نيكي ما جراها يقول عديقة مرحي شون كاقل اترى مين لقو عسكدو ليه لكن أيضا مين لقو صدى مالك مكرا انت الدين كله هلالي هذا يبيها بنت عريه فاهم؟ Oh my god, that's best يا بولاي. مرتا خيارتي أنت أصوغ من أنت سهيت وحير أكل عدينه وأنا كل عدينه. عبت واحد أصوغ من لايف أنت أبو هاي عاون واحد واي one key بنداوني شو one key one hundred one key one hundred أنا أنت اللي مدا ويتين واحد داونا يا ما أكان أنت أنا وقف مئة داويت أنت أنا ذر نو أنت اللي كبرنا كداون جرت ما فعلت أنت اللي كبرنا كداون جرت لكن أنا مبرنج كوا وحكوا يا بقبضة أنا قاعد هلا مساجد بقول لك ماذا أروح السوق ربو حالك عندي نحتا ودي بلا نفع ما ماش أنا أوجد أدتك حلي إنك تعرف والله ما ضبطنا بلا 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 وروح له دكان كم يا أدتك أدت قبل ما هذا أدتك أدت نو نو سو لا والله فكر يا أخي أنا نيشي كينا دادو السوق بس السوق كارلو وبحمي أكتر ولا أسكو دورنا باشر وحيسين أصحابت كارلو مدك الرياقي كارلو لكي دادو عالو جرنا كاقبوهم واسكا عاي تما يا رمساس يا عاي مانو والقبر باعا وشوك تم مرتبا شوك تو أرد كارلو معنا كارلو مي محال هذا وعذيرك وهاي وصغير تايان ليقا عاي مثلا مركي دلني سبع حصوصة عاها قدون الرياق مركي دلني سبع حتى لو بأهد 1996 كتب يا غدي عدك يا مرم برتي معان أو كسرانة فردوس احنا بلاي هبرتي معان أو كسرانة هبرتي فردوس بلاي كنتو هبرتي معان سلامة يا عدا وجود دي قبل دي حكاة لي سابرين ان هاد دواء اني الشيقة ان كارل محاتري داد كان واسكعي كما يا نفانتي داد كان واسكعي كما يا لومتوتيو نفانت بكوس واحد هاي كبر عانه الدويد اللي جي قال نفانت مارك نو بروبلم على روح الله هاي هير شو هلا بلا هير كوجر السعودية هير شو هلا يا هير شو هلا وح هير كوجر السعودية هير شو هلا بس عادي خليني مارك واحد سكسو جود إنه محك لو هاد برنامج أو أصحاب تانا أو هسا كون كقف إيه في السنة سو أسكت لي كرنا دن لعنت وهاي. يا. كونك قفة دن لعنت هاد سكافر سنة اسمح لي لين. أرت كونك إنه قفة داون إيشو وائل السلامي فرحان علي حلان من علوس واق السلامي and ماري وائل السلامي كل يوائل السلامي كونك قفة إنه داون إيشو وائل جعلنا هاي أصحاب تينا قالق
aad iyo aad baa idiin salaamay. Horta lagu qaata caawa waxaan ka cadayno saddexkaadhex galo Carlos, saddex wuxuu dhahay telefishinka maamul goboleedka Puntland markuu live soo galo weligeed ma dhicin kun inay daawadaan. Muxuu kala jeedaa? Wuxuu yidhi Puntland markii telefishinka oo live soo galo waa run oo kuma daawadaan, markay u badan tahay 300-200 aad daawato, ma fahantay? Inaa taas waxay muujinaysaa Puntland iyo madaxdeeda inaa anay adiga ka cansanna. Hadalka meesha ku jira bum waan uga baxay lifetime. Okay, marka waxaa ma bixirtaa? Hal mar intaada bixin maadaama aad cod macaan tahay shacabku hees. Soon soon baa lagu jiraa adeer bilcaleeg. Habeen waaye soonka, no problem, ma garan. Adeer soon baa lagu jiraa dembi maxaa ku dhihi soonka hadlaa kala laciifin, ma fahanteed? Markalaka badan caawa caawa ina cidintay maxaa soo qaadatay? Yah, adiga dhan waa barbaranta, ma fahanteed? Dee ani asxaabtayda u sheekeyn jiray dad aqaani ahayn, ani dadkaagan inta ma aqaani, dad aad u dabeecad xun wey ii leeyihiin arano reer wax kaaga fahmiga barteen garbaashi maaragta dhibaata hadda aflagaadaha hadda bilowdo isfahmaysiin ma garab hadda daacaa isfahmayna laakiin markaas loo gashay dadaaaa. Laakiin hadalka fiican maba karan dhe may wanaagga dhana dhibaa soomaalida inta badan wanaagga wuu dhibaa waxaa wax soomaalida. Laakiin Carla, dadkan saa isku dhex joogteen, isku dabeecada noqoteen, isku dabeecada noqoteen adii ayagaba caawa kun markay daawato qasab waa, haddana qur-aan isku agmi waa leecayuwaa quruxdeedu waa leecayu. Maashaallah maashaallah, meesha maasha allah kasoo tufa odayga berina mara soo kusoo baxayaan la arkay walaalayaal ilaahay qabsada. Marka meeshaasa ugu ekeenayna adeer macaan dhammaantood waa salaamina kuu salaamayaa haye adeer macaane ilaahay kusoo mugsii dhaweeya mise maya isidhib asxaabti ha asxaabti inta aqaan waa salaamaya kudigood adeer ma adeer adii life iga jira dee adi ba jari kare waxa ku jari karo adaa bixi karo hey haydo love you ma shan goora tiro baxa waa joogta adeer maxaa dhaca hatta marka asxaabta sharafta leh waxaa waaye liveka muhiimadda usoo galnay waa ka hadalnay dowladda Soomaaliya hadal baa uga bannaan inay ka hadasho Qatar iyo Sacuudi Carabiya problemka dhex taagan, laakiin maamul goboleedka Somaliland wax uga bannaan ama wax ay micnaha ka tahay adduunyada ma jirto. Somaliland aana xiriir jari karin, Puntland aana xiriir jari karin, waxaana xiriir jari karin muxuu ahaa Hirshabeelle xiriir jari karin, Galmudug baana xiriir jari karin. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliya macnaha way jari kartaa xiriir, xiriirna ma dhaafi karto haday rabto, ayada unbaa go-aan leh, laakiin waxa waaye cid kale oo ka hadli karto arrinkaas male, ma fahantiin? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Carlos idin leh noolaada faraxsanaada.